aniga inaan indhaha iska qaadoon adiga ku indhaha ku saaro ma aha wax iska dhacaya ma waa waxaan u baahanay si attention oo ku talagal inaan u ogaado subax walba inaan isweydiyo maxaan qof kale ku dari karaa maxaan qof kale ku tari karaa maxaan qof kale ku kaalmeyn karaa waa inaan ogsoonahay haddaanan qof waxba intaa ku samayn karin waa inaan hal mida leeyahay waa maxaan naftayda uga ilaalin karaa inaanan qof kala dhibin aad baad ugu mahadsan tahay daawashada message-kan aad daawatay bilowgiisa waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato haddii uu adiga ku caawiyana aad gaarsiiso dadka kale siduu u caawiyo subscribe our channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا السلام يا وشابتر كي لبعض وأنا قلت رجال إن هذا الكاو وكحر مضادك قلبي جنا وجودبه سيد وشعلان الله إن أتفهمته قيمها أيدت كليهين إن أكسون تهاي إن أيسن connection كو أديك أهين هذا وشابتر كان لبعض وحالها connecting it's all about others إن dadka connect جريسو وحي قصيصة أما أي تابتا dadka كله وح أديك وحكا قصية معه adiga haddii aad tahay qofka raba inuu dadku u connect gareeyo oo adiga aad tahay speakerka dadka la hadlaayo oo adiga aad tahay qofka raba inuu dadka connect gareeyo micno ma samaynayso waa inaad ogsoon tahay connecting it's a attitude waa dabci waaye dabeecad qofka laga raba inuu fahmo waxayna dabeecadaas ka timaadaa inuu qofku fahansan yahay principleska ah anigu waxaan ku xiranahay ama hadalkaygu rabaa inuu gaaro dadka kale inuu gaaro maxaa yeelay waa inuu qofku qiimeeyaa ummadda ama dadka kale waa inuu qiimeeyo uu ogsoon yahay wixii uu yiri zigler oo ahayd if you help people to get what they want they will help you to get what you want haddaad dadka ku caawiso waxa ayagu rabaan waxay automatically kugu caawinayaan waxaad adigu rabto waxaana sahlanaanaysa inay dadku fahmaan in aad adigu u joogto meesha inaad qiimeyso Kandy muxuu yiri Kandy wuxuu yiri ask not ha weydiinin wuxuu dalkaaga kuu qaban karo laakiin waxaad weydiisaa maxaa dalkaaga iyo dadkaaga u qaban kartaa all those principles waxaa ka fahmaysaa dadka isticmaalay in aysan ahayn self centerka oo aan ka hadli doono dhibaatada uu leeyahay ee ay tahay qofku inuu yahay markuu dad la communicate garanayo ilmihiisaba Allah ka dhigay inuu fahmo dadka uu la hadlayo qiimaha ay leeyihiin iyo meesha ay ka imaanayaan maadaama aan dhahnay principle yaa iskale Allah subhanahu wa ta'ala baraan fiirino nabiga Muhammad sallallahu alayhi wasallam siiradiisii ama sunnadiisii in yarsaad u fahanto markaan dadka kale example ka soo qaadanayno nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam rahmad Allah soo diray dadkaanu waxay isticmaalayaan principle Allah subhanahu wa ta'ala ayagoo laga yaabo inay nabiga Muhammad sallallahu alayhi wasallam ka barteen laakiin aysan refer gareenin ama aysan soo reference gareenin laakiin aniga adigana la ka rabo principles kaanu waxay nagu anfacaysaa diinteena waxay nagu anfacaysaa nolosheena caadiga oo ganacsiga iyo noloshaha iyo dhamaantii nabigu wuxuu yiri the best of the people waa kuwa dadka anfaca waay qofka ugu qiimaha badan waa kuwa dadka anfaca nabigu xadiis kale wuxuu ku yiri sallallahu alayhi wasallam inaan masjidkayga ku itikaafon fariisto waxa igala ma aratay wanaagsan inaan qof kala caawiyo oo aan istaago this marka connection kan iyo caawintan aad dadka caawinayso it's an all about waxay dadku kugu dhageysanayaan oo ay fahmayaan and that's the universal law waa sharci ama wax u dhaxeeya dadka dhan it's not easy to do marka maadaama ay arintu saas tahay wax iska fudud ma aniga ma ii fududa aniga inaan indhaha iska qaadoon adiga ku indhaha ku saaro ma aha wax iska dhacaya ma waa waxaan u baahanay si attention oo ku talagal inaan u ogaado subax walba inaan isweydiyo maxaan qof kale ku dari karaa maxaan qof kale ku tari karaa maxaan qof kale ku kaalmeyn karaa waa inaan ogsoonahay haddaanan qof waxba intaa ku samayn karin waa inaan hal mida leeyahay waa maxaan naftayda uga ilaalin karaa inaanan qof kala dhibin ama aanan qof kala samayn marka maadaama arrintu ay saas tahay all dadka oo dhani ma u fududa arrintan especially dadka waxa u diida oo arrintaas ka hortaagan dhowrkan qodob oo aan ka hadli doono intaan dhowrkan qodob ku sheegin number 1 waa inaa fahanto waaye connection kan qaybtan ka hadlayna waa burin other people first dadka kale inaad hormariso oo ogsoonaato aniga waxa iga qiimo badan aniga waxa iga saxan aniga waxaan rabaa inaan wax ku taro dadka kale hadaanan ku tari karin ficilkayga iyo arabkayga iyo dhamaantood inaan ka haysado maxaa marka why so many people marka arintan ay ugu dhibadan tahay maxaa kale feenay arintan ugu dhibadan tahay maxaa kale feenay aniga ugu dhibadan tahay adiga kugu dhibadan tahay dhowrkan qodob baa keena number 1 waxa la yiraahdo immaturity qofka inuusan mature ahayn
oo uu mar walba yahay self center inuu yahay oo uu naftiisu la qiimo badan tahay oo aysan la qiimo badnayn dadka kale dadka majuurka ah waxa ay fahansan yihiin aktigooda ama ficilkooda inay ku caawiyaan oo dadka kale ay wax ku taraan iskana ilaaliyaan laakiin dadka oo aan majuurka aan maskaxdooda iyo caqligooda uusan dhammaystirnayn waxay u akti gareeyaan ama u dhaqmaan sida ilmahoo kale sida ilmaha yarka u dhaqmaan ilmaha yarkaasayba u dhaqmaan cunugaaga yarka ama cunuga yarka oo kindergartenka sideeba u dhaqmaa wuxuu u dhaqmaa if it's hadduu wax arko waxaa ka dhaadhacsan its mind anaa iskale ma ahan macnaheedu xataa inuu leeyahay wax wanaagsan hadduu cunuga arka anaa iskale dadka majuurka aan ahayn maxaa waaye wax wanaagsan meel kasta ay ku arkaan maxay aaminsan yihiin anaa iskale anay igu fiicanta anaa ku habboon if I can take it from you hadday kaa qaadan karaan cunuga yarka ama cunuga yarka uu wax u qaadan karo si ugu ciyaaro muxuu aaminsan yahay it's mine dadka majuurka aan ahayn maxay aaminsan yihiin waxaan hadday dafi karaan ama qaadan karaan ama xadi karaan ama saamayn karaan inay qaataan kan ugu dambeeya maxaa if you tell me I can play haddaad ii sheegto waad ku cayaari kartaa ama waad haysan kartaa ciyaalka yarka haddaad wax siiso muxuu aaminsan yahay wixii aad siisay oo rabay inuu ku cayaaro inuu waqtigiisa iyo noloshiisa dhan ku dhammayso maaha dadka in majuurka ana sidaasay aaminsan yihiin waxaa marka diida in maturitygaas ilmaha yararka ku jirta dad waaweyn ku jirta xagga maskaxda oo u diidaysa inuu qofku hormariyo ama uu fahmo inuu dadka kala hordhigo adiga ma kugu jirtaa sometimes aniga way igu jirtaa shaydaannimadaa keenta waxaa keena qofka qalbigiisu inay wasaqaysantaa keena waa waxaa laga raba qofku inuu dhaho waay I'm gonna clean to my qalbi I'm gonna clean to my qalbi xaasidnimada iyo xasdiga iyo all those things iyo xumaanta waxaa keena unmaturitygaas keena maturity does not always comes to with age marka maturity ama qaangaarnimadu da'da kuma timaado sometimes age comes alone sometimes da'da iska timaado 60 jir waxaad arkaysaa aan weli mature ahayn 70 jir aan weli mature ahayn 40 jir aan weli mature ahayn marka qofkaan 40 buu gaaray mature kuma noqdo wuxuu mature iyo qaangaar ku noqdaa inuu ku taragalo inuu wasaqda iska dhaqo wasaqduna sidii jirkeena u korto bay sometimes gudaheena u kortaa waa inaad fahantaa marka inaad dadka kala hormariso oo at least aadan dhibaataynin inaad qalbiga ka dhaqan tahay si ay dadka kale hadalkaaga u dhageystaan si ay dadka kale aad saamaynta ugu samayso only marka mature people baa focus garayn kara ama fahmi kara ama capable u ah inay connect garayaan dadka kale maxaa yeelay muhiimadoodu ma ahan inay ayaga mar walba yihiin aniga iyo dantooda ma number 2 maxaa diiday ego qofku inuu isla weyn yahay igadaasoo ka imaanaysa ama u imaanaysa qofka aniga ma taqaanid miya aniga ma ogid miya aniga igama warqabtid miya qofkii inuu dadkii kale hormariyo ama dadka kale u connect gareeyo igadaasa u diidaysa igadaasoo ka imaanaysa qofka ugu badan inuu qofku asagu muhiim isla yahaysan dadka kale la mehen empathy ama garashada ama ogaanshaha dadka kale inay ku yar yihiin narcissistics inuu yahay qofku uu mar walba ka fikirayo igadiisu inuu dadka kale ama ummadda kale ku maskax nuujiyo ama ku diido inay u diidayso number 3 failure of value dadka kale inuu qofku value gareeyo oo uu fahmo yes Soomaalidu waxay dhahdaa far kaliya fool ma dhaqdo adiga qof dhammaystiran waxaad ku noqon kartaa dadka kale inay ku dhammaystiraan oo qof walba wax kale uu ku fiican baraarujin I am the maybe the recorder but I am not the secret aniga ma ihi the secret so many people ba waxay geliyaan researchkooda iyo cilmigooda iyo aragtidooda laakiin imagine haddaanan value garaynin dadka kale ee aqoontooda iyo cilmigooda ku daray hawshaan aan ku darin and that's waxa qofka laga rabo inuu fahmo oo uu dhaho yes waxaad u baahan tahay inaad aragto ummadda kale qiimaha iyo hawsha ay leeyihiin if you turn in your focus marka hadduu yahay marka oo the value-gaaga u yahay inay muraayad mar walba hor taagan tahay oo qofka kale xataa markaad hor taagan tahay muraayadda aad hor taagan tahay qofka kale ka aragta naftaada wax macnaa ma samaynayso waxaa laga rabaa dadka kale inaad ku value garaysaad fahanto ma arki karaa qofkan kale asaga raadadan intaan aniga iska arki lahaa aniga intaan indhahayga ka arki lahaa adiga indhahaaga wax ma ku arki karaa ama meesha joogto ma ku arki karaa number 3 oo qofka u diida inuu dadka kale hormariyo waa insecurity way insecurity-ga waxay labadooda ka timaadaa iigada iyo immaturity-ga ka timaadaa oo ah qofku markuuna secure ahayn ama uusan naftiisa ku kalsooneen waa waxyaabaha keena low self esteem markuu qofku xaflad tago ama qofku meel tago waxaa kalifmaya inuu asagu dharkiisa iyo noloshiisa iyo ku mashquulsan yahay maxay la qofkii secure maaha kalsooni naftiisa kuma qabo fear of failure wuxuu ka qabaa ama walwal ka qabaa dadka kale say ku arkaan and that's the social anxiety-ga waxaa keena qofka aan secure ka ahayn because qofkii wuxuu arkaa ama wax walba ka arkaa asaga security-giisa iyo ka arkaa tusaale ahaan markii aad dadka hormariso ama aad dadka la hadlayso ama connecting-ka aad samaynayso aad group u samaynayso all those things muhiim maaha
self image-kaagu muhiim ma ahan maxaa yeelay self image-ka dadka kale la rabaa inaad soo qaado waxaa la rabaa inaysan failure-kaadu arkin oo failure-kaaga aad u aragto dadka kale say uga qayb qaadan lahayd insecurity-ga ama anxiety-ga inaad u aragto seed u caabin kartaa dadkan anxiety-ga iyo social anxiety-ga qaba laakiin adiga haddaad naftaada ku mashquulsan tahay micno ma samaynayso number 2 what's important to them markaad qofkii fahanta muhiimadda uu leeyahay waa inaad fahanto waa qofkan maxaa muhiim ah because you wanted to connect it muhiimadda aan ka hadlayna waxa waaye hadalkaaga inuu qofka dhagihiisa dhaafo oo qalbigaaga taabto waxaad ku ogaan kartaa marka maxaa qofkan muhiim u ah qofku markuu kula hadlaayo maxaa muhiim oo waxa connect garay number 1 listening waxa la yiraahdo ama careful listening inaad samayso qofkan markuu hadlaayo inaad attention siiso waxa uu ka hadlaayo inaad qiimeyso waxa uu ka hadlaayo inay dhagahaaga u duleelaan inaysan only aadan diyaar u ahayn inaad u jawaabto laakiin aad diyaar u tahay inaad dhegeysato example-ka ugu cajiibsan waxa waaye one of the leaders baa waxa u yimideen 4 jeer 6 jeer 7 jeer buu ballan ka qabsaday markuu ninkii u yimid baa oo ballanta arkaba wuxuu dhahaa hebel maxay tahay waxa uu igu imaanayo maxay leeyahay aniga asaga wax aan iskugu imaan karno ama ugu imaan karo mala maalinkii dambe markuu ninkii soo noqnoqday buu chance siiyey uu la fariisto wuxuu ku yiri maxaad iga rabtaa niyo waa ogtahay saan mashquulahay niyo waa ogahay buu saan mashquul u tahay oo rabto inaad community-geena u caawiso aniguna waxaan rabaa inaan kuugu imid maanta waxyaabaha waqtigaaga aanan u qalmin inaad ii dhiibato kuu soo qabto haddii dhar la feereynayo ay tahay haddaa rabto gaariga inaan kuu soo dhaqo maadaama aad community-geena aad ma aragtay wax tar u tirays waxaa laga yaabaa haddaad dadka dhegaysato qofka aad yasayso ama qofka aan kula muhiimka ahayn inuu kaa caawin karo waxyaabo aad fara badan laakiin that's need waxay u baahan tahay inaad fahanto ilaahay hal af wuuna siiyey laba dhagoodna wuuna siiyey qiimaha uu ka leeyahay ama danta uu ka leeyahay waa inaan dhegaysanaa dadka more than intaan hadli lahayn aniga in badan oo dhegaysidka ah challenge-igu ugu hayo ma malayn kartid laakiin markaad dadka dhegaysato waxaad ogaanaysaa meeshuu ka imaanaya number 2 markaad qofka dhegaysato siduu u ogaado inaad dhegaysanaysay inaad su'aalo ka weydiiso oo aad u tusto waxa uu ka hadlaayo inaad interest ku tahay hadduu wax kaala hadlaayo barbardhag ha keenin wax la mid ha keenin example ha keenin laakiin wuxuu kaala hadlay waxaad ka weydiisaa su'aalo si uu kugu sharaxo waxaa la yiraahdaa qofku marka ugu horeysa service-ku ka hadlaa qaybta koowaad buu ka hadlaa wuxuu raadinayaa inuu ogaado inaad dhegaysanayso wuxuu ogaanayaa inuu ogaado in aad su'aal ka weydiiso markaad su'aal ka weydiiso wuxuu galayaa inuu gudaha u galo weligaa qof counseling ma u samaysay marka kugu horeysa wuxuu ku siinayaa picture aan xaqiiq ahayn laakiin markaad su'aalo ka weydiiso waxaad u dhacaysaa gunta waxaanad ogaanaysaa ilmaheennana sidaasoo kale waa cid kastood la communicate garanayso rabto inaad qiimayso waa inaad dhegaysataa markaad dhegaysato oo si fiican u dhegaysato oo dhegaysidka aan gadaal ka hadli doono oo nad ereyga uu leeyahay voice-kiisa ma aha ma aragtay focalka uu ku hadlayo ma aha body language-kiisa dhammaantood markaad isla dhegaysato aad su'aalo ka weydiiso tan saddexaadood u baahan tahay dhegaysidka qofkaas aad ku qiimaynayso reflected back ereyadiisii soo qaado waxaad dhahdaa waxaad tiri waxaad ii sheegtay waxaan horay uga wada hadalnay waxaan horay u saamaynay maxaa yeelay waxaad tusaysaa not only inaad dhegaysatay not only inaad su'aal ka weydiiso soo fahantay laakiin warkiisii inaad ku celinayso oo aad samaynayso let me give you another example aad si fiican ku fahmi karto dad badan oo idinkiin ka mid ah Warren Buffett waa taqaanaa interview buu bixiyaa aad iyo aad u yaro 5 minutes ah gabar ayuu wuxuu siiyey 5 minutes 5 minutes-kii waxay soo diyaarisay inay Warren Buffett soo dhegaysato inay questionkiisa ay soo dhegaysato inuu dantiisa ay soo dhegaysato interviewga markii ay keentay waxay u keentay diet coke oo uu aad u jecel yahay waxay ku tiri Warren Buffett aad baan kaaga mahadcelinayaa the 5-minute interview aad siisay way ii suurtagali weyday inaan gifti ka weyn kuu keeno laakiin waxaan kuu keenay Coca-Cola diet coke oo aad jeceshahay 5 minutes keenan at least inaan gifti kuugu bilaabo wuxuu ku yiri mataqaanaa 5 minutes ma lihid buu yiri because the only person oo fahmay oo 5 minutes-kii aan siiyey qiimeeyaa tahay you have until aad interviewgaaga dhamaysanayso intay doonto timaaqaad imagine haddaad cunugaaga saad ku samayn lahayd because connectionka ugu badan oo aan u baahannahay annaga Soomaalida inaan faahno waa awlaadeena inaan connect garayno shaqadaada inaad connect garayso gabadhii not only inay 5 minutes la siiyey waxay hadlaysay dhowr saacadood ilaa ay ka dhamaysatay maxay ku gaartay way dhegaysatay horey u soo dhegaysatay research ku soo dhegaysatay su'aalaha sida uu jawaabayay soo fiirisay waxa uu danaynayay soo fiirisay marka it's a very very important inaan fahanto markaad qofka qiimayso number 2 aad qofka importantigiisa iyo dantiisa dhegaysato number 3 ciduu doonaba ha ahaade waa inaad isweydiiso seen ku caawin karaa qofkan inuu achieve gareeyo waxa uu nolosha ka rabo seen ku caawin karaa qofkan inuu achieve gareeyo
waxa uu nolosha ka rabo iyo waxa uu danaynayo uu baahan yahay haddaba qofka waa inaad ogsoon tahay in aad fahansan tahay waxa uu rabo ama waxa uu heli karo waxaad isweydiisaa markaad qofka rabto inaad caawiso these are 3 questions uusan cunugaagu kuu sheegin cidda aad la hadlaysa aysan kuu sheegin laakiin deep down inside ay qabaan oo aan raba inaan kula share gareeyo questionka koowaad waxaa la dhahaa markaad qof la hadlayso su-aashuu qabo waxaa la yidhahdaa do you care about me ma rabtaa inaan dantayda kuu sheego ma rabtaa inaan kula hadlo did you care about me ma i care garaynaysaa ma i danaynaysaa businesskayga iyo noloshayda iyo naftayda iyo noloshayda ma danaynaysaa cunugaaga markaad weydiiso how are you ujeeddada uu u dhaho mataqaanaa I am fine because ma aaminsana inaad danaynayso dadku markii ay su-aal weydiiso diino waxay u dhahaan aysan wax badan kaaga sheegin because muhiimadooda waxay ogsoon yihiin ma ahan they are silence but that's what their mind did you care about me number 2 waxa qofkiisa maskaxdiisa ku jira waxa waaye yes I see you care about me then can you help me skillskeedii iyo aqoonteedii iyo dadnimadeedii ma leedahay mise advice iyo tala aan loo joogin baad meesha ku haysaa awood ma u leedahay inaad i caawiso yes waa arkaa inaad i danaynayso awood ma u leedahay aqoonteeda ma leedahay dadnimadeeda ma leedahay sirteeda ma kugu aamin karaa mas tahay qof i caawin kara oo dhibaatada iyo dhiiqada aan lugaha kula jiro kaa caawin kara joog aan maalin dhaweyta dhalinyaro u sameeyey baa waxaan ku arkay inaan africa dhalinyaro aad iyo aad u fara badan qiimo fara badan leh non profit organization raba organizationna inay dadka ku caawiyaan laakiin aan shaqo haysanin adiga haddaadan biilkaaga bixin karin how can you help dadkaaga first go and get job shaqo hel markaad shaqo hesho part time NGO furo aad dadka ku caawin karto laakiin adiga haddaadan kala bixin karin gaarigaaga gaaska iska bixin karin how can you help somebody Soomaalidu waxay dhahdaa laba qaawan isma qaado qofka aad kabahaaga ka tolanaysa inaad fiiriso waa so number 2 waa inaad ogsoon tahay number 3 qofka su-aasha ugu dambaysa waxa waaye yes you care about me number 2 I can see you can help me but number 3 the most important thing can I trust you ma ku aamini karaa trustiga waxaa la yidhahdaa sometimes waxay ka qiimo badan tahay nolosha qiimaheeda ugu badan waay and trust is even sometimes more important than love qofkan can I trust you yes dhakhtaraa tahay waxaad diyaar u tahay inaad i keergarayso inaad i helbigarayso laakiin can I trust you inaad i qasho qalbigayga iyo maskaxdayda iyo nafteyda markaad qabato ma kugu tarasgarayn karaa daawo saxa inaad siinayso oo qalbigayga aad furto waxaan rabaa insha Allah tacaala marka inaan kugu soo gabagabeeyo qaybtan labaad waxa ugu badan oo aan ka hadalnay waxa weeye connectingka lagu sheegay it's not about you it's about qofka kale oo laga raba inaad connect garayso waa inaad qofka kale hormariso waxaad u baahan tahay inaad adi naftaada dib isku dhigto waxaad u baahan tahay inaad qofka kale fahanto qaybta labaadan ka hadalnay inaad fahanto waxaad u baahan tahay in aad isweydiiso maxaan qofkan ku caawin karaa markuu ii sheegay dhibaatadiisa anoon uga darin maxaan ku caawin karaa si qofkan lugihiisa ugu istaago oo hore ugu socdo waxaan ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwii dadkooda maqla caawintoodana aysan ahayn mid only dhagaha ay ugu sheegaan laakiin qalbigooda ay ku qaataan si dhallinyaradeenna iyo communitygeena iyo dadkeena ay u fahmaan waxa alla nagu marnaystay oo hadalka ah inuu qiimo leeyahay inuu naga dambayn karo dadkana caawin karo insha Allah